Waxaan amarayo iyo bogaadin u diraya dhammaan ummadda reer Soomaaliland meel ay joogaanba dabaaldega xuska 18-ka May oo ku beegan 18-ka guuradii la soo noqoshadii xorriyadda Soomaaliland. 18-ka May waa maalin qadarin iyo maamuus ku leh dhammaan shacabiga Soomaaliland. Waa maalin qof kasta oo muwaadin ah qalbigiisa ku hadda nacabku uu ka naxo. Waa maalin uu colaadiyo cadowga Soomaaliland. Waa maalin shacabiga Soomaaliland muujiyo cududiisa. 18-ka May 1991-kii reer Soomaaliland waxa u baryay waasan oo ku suntan ereyadii Allah u naxariistay Cali Sugulle Buur Carbeed ee ahaa waabaa baryay bilicsan maalin bukhraan. Kii ka fayree bahdii ka leexda ee boqonta gooya waa Baaba Iisa. Qaranimada Soomaaliland waxaa lagu hoggaamiyaa tala wadaag oo ka kooban xisbiyo, golayaal sharci dejineed, garsoor iyo xukuumad ku joogta tubta dimuqraadiyadda. Xukuumad wadarban adkaynta nabadda iyo xoojinta midnimada Soomaaliland iyo horumarinta maamul wanaagga. Xukuumada dareena shacbiyeeda waa qaran xilka hoggaaminta ee ugu sarreeya isugu wareejiya hab doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhif iyo naadir ah qaaradda Afrika iyo adduunyada in badan oo ka mid ah. Dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay dhismaha dalkeenna, nabadda, midnimada, ilaalinta xorriyaddeenna. Waxaa inoo ul dhexaada 18-ka May oo ah maantaynu guusha gaarnay inaynu xorriyaddeennu kasoo noqono. Mudanayaal iyo marwooyin, intaa kadib waxaan halkanka oran doonaa ereyo kooban. Walaalayaal, dowladnimadu waa awood shacbigu ku aaminay fulinteeda xukuumadda si ay u horumariso adeegyada bulsho oo hufan. Shacbiga Soomaaliland waxaa xanaaneeya oo cudur iyo caabuq ka ilaaliya bahda caafimaadka oo sar dhexe iyo subaxba u taagan daryeelka caafimaadka iyo mawaadinka. Inkasta oo sanadkii 2018-kii dakhliga xukuumaddu koobnaa maadaama dhibaatooyin badani jireen dhoofkii xoolahuna naga xidhnaa, haddana xukuumaddu waxay xoog saartay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadku waajibaadka culus ee hayaan ay u qabtaan qaranka oo wixii loo heli karaba aan waxba laga arkaan. Waxaana kor loo qaaday adeega bulshada ee caafimaadka sanadkii dhaafay 100% iyadoo oo la dhisay xarumo cusub, la qalabeeyey, la dayactiray qaar hore u jiray, dhammaan gobollada oo dhanna la qalabeeyey isbitaaladooda waaweyn. Waxbarashada waa kuwa koriya ee barbaariya dhalinta. Bahda waxbarashada oo ka saarta ummaddeenna mugliga iyo jahliga, oo gaarsiisa iftiinka aqoonta iyo hiraadinta himilada fog iyo horumarinta dalkeenna. Xukuumaddu waxay iska xil saartay horumarinta iyo dib u dhiska dugsiyada, kor u qaadidda qalabka waxbarashada, tayeynta macallimada, iyo wixii dhaqaalo loo helo qalabka wagoo oo waxba laga hagaanin. Waxaana loogu dadaalay in la kordhiyo tirada macallimiinta iyo gunadoodaba. Waxaa lagu guntaday in ardayda dugsiyada dhexe hoose ee dhammaan dalka oo dhan la gaarsiiyo 7 buug oo manhajkooda ah oo ay dowladdu kharashkooda qaado, kuwaasoo lagu qaybiyey 1,200,000 oo buug. Waxaa waxbarasho dibadeed loo qaaday in ka badan 440 arday. Waxaa kor loo qaaday dugsiyada reer guuraaga. Walaalayaal, si adeega bulshada loogu dadaalo innaga oo duruufo adag ku jira oo dhaqaale oo xoolo xidhan yihiin, ictiraaf aan haysan, aan adduunka la macaamilaheediisa dhaqaalaha sida baanka adduunka iyo kuwa lamidka ah, iyada oo maanta aanay cidina inoo sheegin deyn ay nagu leedahay, hadday baanka caalamka tahay, hadday dowlad tahay toona, haddana dadaal badan ayuu qarankani muujiyey inuu kor u qaado adeegyada bulshada. Waxaa dadaal badan loo galay si dadka
oo abaaruhu ku raageen oo roob ka yaraadeen goobo jiraha ceel biyo dowladdu xukuumadda Kuwaitan ka horreysay ayaa qoday in ka badan 200 ceel sanadkii tagay waxaanu ku daray 70 ceel oo dheeraad ah waxa xoog la saaray in caasimadda biyo loo helo oo ay biyuhu aad iyo aad ugu yar yihiin waxa la kordhiyay wax soo saarka biyaha geedeen la kordhiyay 200 boqolkiiba sanadaha soo socdana waxaynu ku dadaalaynaa 2 sano soo socda in 200 boqolkiiba 400 la gaarsiiyo biyaha oo hadda weli mishiinadii soo gudbin lahaa ay ku jiraan hawlaha gabagabada qaybta ugu dambeysa walaalayaal qarankan oo isku tashaday 80 sannadood aan cidina waxba ku darsan hadday dowladda jaararkeena ay yihiin hadday kuwa afrika yihiin aan qabo inay xuquuqdoodii ka deedifeeyeen isagoo isku tashaday waxa uu ka fikiray uu hilaadiyey oo imika hirgeliyey in dhalinyaradiisa oo 170 ah uu rajadooda iyo mustaqbalkooda kor u qaado qaranka soomaaliyan wuxuu waxaa haydaarta iyo halisaha ka ilaaliya dhalinyaro wiilal iyo gabdho ah haybad leh iyo karti ilaahay siiyey qarankan mustaqbalkiisa iyo karaamadiisu waa dhalinyarada oo cadowga ka daafaca cudud cudoole dalkooda jecel naftoodana u huro oo aad arkayseen gabdhihii iyo wiilashii jaamacadaha ka baxay oo jaytuutaxdaan maanta halkaa marcay iyagoo qarankooda dhisaaya dhalinyaradu waa xooggii maanta iyo hogaamiyaashii qaranka ee berrito mustaqbalka dalkan in rajo iyo goobo shaqo loo abuuraa waa mudnaanta koowaad ee xukuumadda waana waajib shacabiga oo dhan saara barnaamijka shaqo qaran 300% waxaa loo qorsheeyay gabdhaha oo si gaar ah ugu tartama imtixaanada lagu galayo shaqada dowladda waxaa sanadkan la gaarsiiyey gobollada oo dal dalka oo dhan in shaqaalaha gobolada laga soo qoro oo ay ku guuleysteen 500 oo dhalinyaro ah oo 300% ay gabdho yihiin dhalinyaradu waxaanu ka filaynaa inay yihiin kuwa berrito dalkan hogaamin doona waxaanana waajiba inaan aqoontooda iyo mustaqbalkooda iyo dhaqaalahooda waan dhisino ilaahay idankiina waan isku duubannaa dhalinyaradeena waan ka saarnaa dhibaatooyinka jira dhaqaalaha qaranka soomaaliland waxa quudiya oo qadoodiga ka ilaaliya bahda wax soo saarka oo murug iyo maskax u adeegsada sidii ay dadkooda baahida uga saari lahaayeen kuwaasoo kale ah xoolo dhaqatada beeralayda kalluumaysatada iyo warshadleyda iyo ganacsatada qaranka waxa u saldhig qarankan waxa saldhig u ah dhaqaale u abuura horumar dhaqaale oo dhinacyo badanna gaarsiiya bahda ganacsiga oo adeegsanaya suuqa xorta ah free market iyaga oo raacaya qorshaha qaranka ee ay soo diyaariyeen wasaaradaha wax soo saarka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo baanka dhexe nolosha dalkeennu waxay u qaybsataa sidaa soo socota dalkeennu 150% waa xoolo dhaqato 20% waa beeraley 30% waa kalluumaysato inta soo hadhay waxay ku tiirsan yihiin adeega ganacsiga iyo warshadaha fudud dalkeenna waxaa lagu qiyaasaa maanta tiradiisa in 100% ay ku nool yihiin magaalada halka 100% ay joogaan miyiga tirada dalkeenu sanadkan waxay ahayd sanadkii waxay kordhaysaa 300% tirada guud ee dalweynta weynaha soomaaliya waxa weeye sida lagu qiyaaso sanadkan aynu joogno 3,800,000 qulqulka reer miyigu uu ku soo qulqulaya magaalooyinku sanadkiiba waa 500% daatada iyo tirada waxa aynu ka arkaynaa mustaqbalka 10 sano ka bacdi in dadkeenu gaari doono 5,000,000 ee ka badan in magaalooyinkana dadka badankiisu uu magaalooyinka soo degi doono taasi waxay u baahan tahay in qorshe qaaran laga fikiro 10 sano ka bacdi sida dalkeenu noqonayo iyo sida lagu sii diyaargaroobayo tirada soo socota isla markaa xukuumadda maanta jirta iyo qarankana waxa waajib ku ah oo lagu foogan yahay oo har iyo hadda lagu soo jeedaa sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha ummaddeenna ee maanta ta mustaqbalka loo diyaargaroobi lahaa walaalayaal dhulka sanadkan dhulka soomaaliland wax laga beeri karo sida ay qiyaaseen dadka aqoonta beeraha waxa weeye 350,000 oo hektar
هذا واحد وبعده سنة كده وتسد بقاكي ما سد حتىه واحد وكل دلالنا والحوج يعمل بس هو غيرنا إنا نصنع خلاص كل يوم على تكا بقاكي شن يطلع بيرسيدون إنا نحضر صار نقولنا بيرلي ده كل واحد إنا ينورش حوا عصيره وعين السعر ينورش هريه بوجا ما دام الروبك يعلن قرارها واحد واجبه إنا الحوج اللي حوره الأسبوع يقول هم عصيره أو حوا الله ده أولد تجيو أو تجيو ده صوصارك أي كم بدنا تتبانط إذا كانت بيرة إلى عصرية اليوم والحسوسارك هكتركي وكبتين تماتيهاي تانا قرنك حكومتنا إياك العصر تورا ومانتا عدود النارية دلك هايسا يا أبوليان كما كان يسكت له إلهي إذا كيوان كمرا من الدولة خيرات كدلك والله يارا وحالة سهلية دلك إنه خيرات عيقاله حضيت هاي المعزن يا حضيت هاي بزرور يا حضيت هاي قاسوة وحين ربا هم هاي إلى يغني معطور دلال كي تتكال عكتا يا أقوانتا لقرية وحصوصار كمعدنها يا بروكا وعد ولدها أقوانتا يا مالكا نوراما إلى البوكا سبانو إلى الدلك المال كريان وعد كرسو بحنا خيراتك تاسينا قاينا قول حرانتا خما حين ندى ولدها كريا عدكا وحلين نوغبا هاي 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 رقوانتا الأمانة اسمك رسول من غيزان هو المركز الرادنية عند وقت ما دانا أي أما كهران يحروه الله كلهري كلام غير كله هذا وتر حوار ربها ولا ليلتاس وحي نوبد جيسا خلافات كبحلنا معارضات مرك قال فرنسا قد تنفصل تختم سارية قرن كهين الدنيا معارض كوال نوبا هي هاي والميسان كسياسة حزب المعارض كي وإلى غير إلى الحكومة وإلى أهلان دلال لكن ما هم معارض تقول إلى الله قرن كذا الدنيا دل كسر وبال تاسوا حرام ما ملك سوق صرف العيا وزارة هرمانية النارية هي باكرة هي سوق صرف العيا وإيش كاشنا يا ولا أذيع يا دنت الشعب وحي أول ويشيل إلى يحصل يا سعر برك سيدات يا توان كيمي لما كل يستي يا توان كي سعر برك وح المراي بقول كي بس سعر يا تو سيدات يا توان كيمي لما كل يسعر يا تو رام مانتا سعر برك وح خاص ولا عي أول لجارسيه تضربنا تضرب تاسو واحد شيء جيسا إنه شركة سوامالي بقول كي أفر يلا بعطون كربي لا تنتا ولا عرشو كأي ملاسة تذكر وحي بسدا أما كسيو مرسكا يدير تا أول مدى هو ديو حديو وصيرا كيشنا بخاصو رعي أسان فارغ محال أي قلعو العلالة هاي معيشادو وانا باليا وحانا بحانتا بسيو وإنتنا فول بلغيرو ويومنا هاي كنعسل تيريو وانا طاورتا ومرق بولك غير الدكتور لتبريد هي المطور وحاسيت انتا ما داما اي نالا هاي اعتراف عالمية وينال إرسي مريض وانا بانك مريض عسيرو مرق قادر هو حي صوت قادر بعشرات فراق بلان وطور بلود يسليح بلود يارب صوت هنقلان وقيمي هو اي بزوء قلان تاسو هاتي بيبان كاكا عالي خسارة كلكم مية حسي الشيء ايه وحا امك ولوتين هوش ما اوه ذاك الى حلو هيران وزارة هرمانية المالية بانك بيحي شام بارتي فوتا قناعسيا يقنع صدر اوطن الهي يكير روح رجين اياه ان اي كيران حال امدي المكفر حضور وان الله انفع هرمانية كاربا ياشد هرمانية كاربا ياشد قارا وحلا بلامين اسمها ايا بلارتة دكت برقرا سيعون المطور دكت وين او عصر اه او لا ترتمي كرتا دكت اه قو كارا اي قول لكويا الله يكو عالاكا وحل قرشوه ياهي إلى عصرية يوم بلارتن دكت دبربرا قايم لحاد له كت قادر دوتا دان يرد شغل قرين توده إيا اسمو حركة دان كاين مشاركة معي وحلا بلابي اسمها شدك قرن أسيقارة إيا مهمكا إيا بربرا كوريقور أو هل بولا أو أه إسكاشي غادا قارها إيا قولك وحانو وين هاد علينينا دان رقر إحنا سوغالنا شركة بي بي ويل وكسو إيهتي إلا إمال كنتا لي قرسو دان كتبهد السوغالنا والله يسعى عبصرين وحتى عشور مثل هاي آه يا آه بان دولت إمراتك إيا دي بيوت وما حضر لناه إيا الدولة كانوا حفوظ السري وأكمل يا هاي دولك UK وقايفة قاتل بيسك الكوريدورك ودر بربرا إيا عدد كانوا سوى سعطبا وحقروا ما حضر لناه دولة بلما سيقال وحبوط هاي ويكمل تاني دولتا شرمك وإسا إسا عمدا يحتل إسا غير كمل آه بربرا كوريدور
walaalayaal amniga iyo nabaddu waa nolosha la horteeda ciidamada kala duwan ee Soomaaliland waa tii dhexaadka nabadgelyada iyo amniga dhismaha qarankeenna curdinka oo leh cadow badan xukuumaddu iyada oo taas ogsoon waxay ku tallaabsatay daryeelka qalabaynta iyo kor u qaadida moolka ciidamada qalabka sida kor u qaadista tababaradooda iyo aqoonta ciidamada ilaa heerarka ugu sarreeya ee caalamka dhammaystirka xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qalabka sida xeerkaas oo ku horyaalla golaha baarlamaanka ummadda Soomaaliland waxay ogtahay mudnaanta iyo xaqdhowrka ay leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliland waxaanay u hayaan abaal weyn oo qalbigooda ku dheehan qaranka Soomaaliland wax walba wuxuu u hubayaa dhismaha daryeelka xaqsiinta iyo karaamaynta ciidamada qalabka sida ay kala duwan dhammaanteen waxaynu ogsoonahay in ciidamada qaranka Soomaaliland ay kala duwanayd ku dhintaan iyaga oo nabadaynta iyo iska horimaadka beeraha ku dhex jira iyaga oo ka hortagaya dembiilayaasha amniga khalkhal gelinaya intaa waxaa u dheer iyaga oo ka difaaca dalka cadowga si toos ah iyo si dalbanba u soo weeraraya dowlad iyo dadweyneba inagoo aad iyo aad waddan qarinna ciidamada ku dhimanaya nabadaynta dhexdeenna iyo ka hortaga dembiilayaasha dowlad iyo shacbiba waxaa inagu waajiba inaanu arrintan meel uga soo jeedsanno oo aynu gacan bira kaga hortagna cadowga ciidamada Soomaaliland waxyeelaynaya ama la yeelay doorashooyinka sida aad la socotaan qaranka Soomaaliland wuxuu ku dhisan yahay doorashooyinka oo waqtigoodii lagu qabto dib u dhaca doorashooyinku waa dhibaato siyaasadeed oo wiiqi karta geedi socodka dimuqraadiyadda iyo midnimadeenna mudnaanta waa in aynu ka baxno qabyaaladda iyo gobolaysiga oo dhisanno qaran dimuqraadiya oo isku maamula doorasho xor iyo xalaala labada doorasho ee isku sidkan ee sanadkan dabayaaqadiisa qorshaysan xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay fuliyeen dhammaan wixii kaga soo aaday miisaaniyad iyo xeerba waxa kale oo ay aqbaleen dhammaan soo jeedintii axsaabta qaranka ee mucaaradka ah ee ay ka dalbadeen inuu xisbiga kulmiye xukuumaddiisu ka tanaasulaan oo ay ka dhagaystaan waxaanu aqbalnay in tirada komishanka la kordhiyo oo lagu daro labo mustaqbalkana haddii alla ilaahdo waxaanu aqbalay in komishanka cusub ee la dooranayo waqtigii la dooranayo la soo hormariyo oo bisha ogoskawdeeda la bilaabo magacaabidooda waxaanu aqbalay in komishanka cusub uu qabto doorashooyinka marka kii hore waqtigiisu dhammaado waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano oo nu weliba tanaasi badan u sameyno wax kasta oo suurtagal ah oo ay xisbiyada mucaaradka tabanayaan oo doorashadu inoogu qabto nabsoonto waxaanu aad iyo aad u mahadnaqaynaa oo bogaadinaynaa xisbiga ucid oo ahaa xisbigii noogu dooda adkaa ee waxaasoo dhan na ogolaysiiyey oo ka qayb qaadanaya maanta doorashada isha noofambar haddii alla ilaahdo aad iyo aad baan ugu bogaadinaa geesinimadooda waxaan ugu baaqaynaa xisbiga wadani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagii taageerayaashiisuba walaalayaal inaad doorashada ka soo qayb gashaan waxaa la yidhi aad naga codsatay waa dhammay gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga wadani oo si gaara u fuda doorashada waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka waxaan kuloo kuduuhinaynaa guddoomiyaha xisbiga sharafta mudane wadani guddoomiyahoodu inuu mar kale ka soo qayb galo maalinta sanad guda 18-ka Soomaaliland ee arrimahaasna siyaasadda arrimaha dibadda waxaa tiimaxa u ah daris wanaag is-xaqdhow iskaashi dhaqan dhaqaale iyo ilaalinta nabadgooda nooshaha gobolka iyo adduunka Soomaaliland waxay u fidinaysaa cid kasta gacan walaaltinimo iyo saaxiibtinimo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka waxaan xoojinay siyaasadda arrimaha dibadda ee ku jihaysa qaaradda Afrika waxaan u aragnaa in baadigoobka ictiraafka Soomaaliland xooggiisa la saaro dalalka Afrika waayo
وحليلها أودي أبكدو وحنو عدينا وحنو عدينا أفريقيا إن سومالا أيتهاي دو كلسان حدوده جميسيا تاز أو وافقسان أحدية هي شرعية أويا له كل كميدة أفريقيا بوحيينا دمام شروطه وغباهنا إن قدر تري أمرا إلى حاضر حكومته وحي قاضي تلابوين وحكو أولا أولا مدر درقلين أيوه حلو كبياش عالم كورونا وحاد لا صعوتا وفودة تنظر بضن أي دبلوماسيين تا فسوق المولا يدركينا أريد هذا واحد مرق قطهي در درقلين تا يحوجين تا سياسة دائمها الدين وضا هذا كالصومال لان إيا صوماليا وحموقتا إن عالمك بدن كيسو قرواقصدي إن لتشوغو وقت كلا كرقول لها سومالا إيا صوماليا ولا ليا صوماليا سومالا إيا مغو حر الله مدرعة وإنكريس إيا تليالي وكالكويسة ترين أي بيدوبي لحنكي صدر صارو ويتوغل سنة ديال كنترين ولواتر سايرا عيب إيا سقبان سيا على أحيد أي من إسماعي يعتنى الدولة دي بحلوين بنتين سيديد إيا لواتر سنة أي كلمقيني تجمعت مكتشفة تريا إفرماتية خيرا وحلوشة جنا فعالية دول سيديد إيا لواتر سنة أي لواتر كلمقيني داد كمانتا نوع لواتر كل نوع قفك كنتم تركا إيا سوالا تشوغا وحوغا على إيا سوالا ديال كنتفتا وإسكا حرين إيسا كوفر هذه مدي يا خسارة كبيرة واحد بزور شفتي حو يدي يا واحد عند راي واحد نكمل أنت من شفت شوية كنت تشتري ما هي قانون سومالا من دمار يهورنا الله أستو عرب وقاع وهم قال عند السومالا هي السومالا يوم تنعرف ما هي هي واحد رمها تكمل أنت من شفت كتري وحن وياها أنت أجي على سيزن دولت السومال وأنت صرت في سنة من تجاهي واحد كأوس أو كأو أو نقدر خسارة بدل سيدي الله متكلم كلام مرين أنا عارف كلا هيدين ما حروري كلا ما اعتراف هيدا وقاعد مجمدا ما عقلي بقى مانت لفت كلا بوكسيتين لا يسكو مكبو ذات كصوت السنة كلام مغنا وعي عدرا وارسو قليا قسم ارسو كيني ذات السومال الآن هي أفريقيا جنسو حدود الكلا إلا ما أنت أي نقرأ نقدر نحر أو أنصوم عليه أو ما والله جاي يا بابا فرصة فرصة كم قاعد يصوم عليه سهل يقول إياه وهم اللي راح كرفت يا كرامي سيادرت سومالا الواحد دور بليسا إن مشكلة كذا حيس سومالا لأن هي سومالا هي سدية هي لا تنصر أو أي كلام مغناهي إياه تقول سنة أو تقال أو رديت من خداتي إن مشكلة ما أنت نقدر ما هي حل برا سومالا الواحد وياه أرنتا في ضع علانا إياه دبعته علانا وريه سيادرت واحد كرة ليسا رجع ما أنت مشكلة تري إياه كوا ما أغلق أبا إلا جارو سيدي سيدنا بعد مشكلة لبعض ما أقول لها إله أقول والله هاي لما تروح ورا راه جد كيس هو وارد بيع مشتريا وضن ورا راه يسوع يسا أنت علاج يفيدنا لين حول الله سيادرت وحن كل وحن تاجنا وضلا أول إن وهذا هو بيع مشكلة تاجنا سؤال لنا عند ما قالوا ما أها حرقين ديه كيف سوكرت فوضانا قام بره وحكرا فرنسا اسكال الشيخة دورك قولك شعبك سومالا وحيار بيه إنه يدور هو يكاد عطان إسبدل كاد لغن لقالة كاسو عدد جيسك أفريكا إياه أو كامل دالك قيمتو لصحور يكرار لو قادر رأيه سومالا لان إسبدل كاسو عدد جيسك أفريكا إذن ديمقراطيات له هرمان بقالة له إسكال شيله عدنا مدر وما يروح يكسو المجلسة إلى وطر حرقة والسومالة عندنا هو نكا تايدا كالرية السومالة الأركوالية كأولي هيبة ومسع على إلى جيس أفريكا هو أمره أو بالتجارة وايو سومالة أن لا أنت قبلك حرمة ماي سومالة هو قرب مرح برنار يا حقيقة تكتب جيس أفريكا وقرب كله قيم تيسة إيه ميسان كيسة لما أنقو آمالا إسبدالك كسو على قولك جيسك أفريكا لما واحد قالي إن السمعين أيوه لعيد رموه نبت قريدة بلدعس وحنسوك وحن ليا بنا حقا استراتيجيسك
ee fikradda leh ee ama ciidan ama siyaasiin ee gobolka ka tirsan ee doonaya inay badda casriga geliyadeeda xoojiyaan ama ay iska kaashadaan ee Soomaaliland oo leh inta ugu badan dhinaca Afrika marka laga reebo meelaha yaryar qaarkood dalka ugu badan ee badda cas leh xeebta ugu faraha badan 800 kilometer oo xeebta badda cas Soomaaliland baale Soomaaliland marka laga tiri galay waayo ciidamada badda cas xaggeedaa loo wadaa miyaa laga maarmi karaa intaa mise Soomaaliland cid baa xoog kaga qaadsa xuduudda dalka loogu sameysa waa arrin la yaab leh waxaan leeyahay haddii la abuurayo iskaashi badda cas ku samaysan Soomaaliland ka wadi kartahay diyaarna waa nagu nahay inaanu cidowga la wadi kara shaqeeya aqbali samayno inaanu ka maqnaano madaqada geeska Afrika badda cas wixii loo leeyahay laga qabanayo walaalayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka xariirta ah ee Soomaaliland waxaa lagu baaqayaa inay adkeeyaan nabadgelyadooda midnimadooda qaranimadooda isla markaana waa in ay hilaadiyaan oo u hilaadiyaan ubadkooda mustaqbal ifaya oo ka wanaagsan kayn maanta joogno caalamka oo dhan nabadgelyo kula dhaqma jaarkeenna deris wanaag ee walaaltinimaan kula dhaqanna caada ugeen anaga cabbira aan iskaga qaban wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.